shops have. We have at the moment close to 1,000 shops which have been equipped with the machine across Somalia. لورينتا بوكيرا ومدحة هيادة دبليو اف بي وقابل سن صوماليا وحاو شرح يا كار كان سيد الله استعمالي لها وحا كجر تل عقل وقو تلنقلي إن لغو عاوية داد كاباره سامين تكويا شين يكون القبلة دا يعاسي مدد دلكا ديغدان العقية دورنا شبقل وكونو دولار وحا سور ديبتا الدولة دا كونفر أفريكا او اسو وكيلتي أمباسو دورساليكو وحا وقابل سنها عريمها قرقار كا كونفر أفريكا Ambassadorka ayaa u soo maray hay'adda cunnada adduunka oo si rasmi ah ugu sii wareejisay wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya goobta lagu wareejinayo masuuliyiintii joogtay waxaa ka mid ahaa wasiirka dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka wasiirku xigeenka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya Cilmi Umar ayaa u sharaxay warbaahinta deeqdan waqtiga ay socon doonto iyo sida dawladda Soomaaliya u maareyn doonto qorshahan waa deeq hadda loo keenay walaalahan South Africa ayaa ugu talagalay dadka dhibaateysan ee Soomaaliyeed ee sida rajaynayo waxa qiyaaseynaa inay muddo horta 6 bilood ah inuu mashruucan socon doono ayna ka faa'iideysan doonaan ilaa dhowr kun oo qoys oo loo siin doono waxaan loo yaqaan waad qiimeyn kartaa qoyskii maalintii marka la siiyo bil walba $200 ay ku qaataan agab kala duwan oo raashin ah bariis sonkor saliid bur marka inta qoyska ka faa'iido ka dhawaad god garan ka dha marka la qiyaaso qoyska guriga ku nool waxaa lagu qiyaasaa 6 qof aabaha iyo waxa laga yaabo qof walba caayiladiisa la joogta iyo hooyada marka laga reebo 4 qof 5 qof ila 6 qof lagu qiyaasaa waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iido doonto dhowr qof dhowr kun oo qof iyadoo aan rajayn doono maadaama la soo mariyo WFP WFP inay gacanta ku hayso deeqdii kale oo adduunka nooga timi oo ay Soomaaliya halkaan u joogaan inay gaarsiiyaan Ambassador Saleko oo ka hadlay xiriirka labada dal ee Koonfur Afrika iyo Soomaaliya ayaa sheegay inuu yahay mid waqti badan soo jiray Koonfur Afrikana ay wadi doonto caawinaada dadka dhibaateysan ee ku nool Soomaaliya Kismaayo Berbera Sasso Iskushuban deegaanka imaaday Koonfur Afrika waxaa qayb ka mid ah lagu caawin doonaa dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda wabiga ee ku nool magaalada Baladweyn iyo Jowhar iyo dadka kale ee ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka Zakariya Maxamuud Jimcaade Universal TV Muqdisho